madaxweynayda tani ninkeeda intuusa shaqada ka soo laaban ayay waxay ugu gabatay ugu dhuumatay sariirta hoosteeda, hase yeeshee waxay la kulantay arrin kadiisa oo ay sammaankeeda weligeed ku qaban. Qisada tani waxa weeye qiso soo jiidasho leh, casharo kala duwanna baraysa insaanka. Si fiican u dhegayso si aad u fahamtid bilowga ilaa dhammaadka. Haweeneyda tani 9 sano wax ku dhow ayay reer leedahay, waana haweeney si weyn u jecel ninkeeda, hase yeeshee waa mid masayr badan, hadalkeeduna iska soo dabalaabad badan yahay. Ninkeeda maalin walba waa la murantaa, waxayna kula murmaysaa arrin un oo nolosha qoyska ku saabsan iyo tasarufaadkii dhaqanka ninka. Waqti waqtiyada ka mid a ayay ninkeeda waxay ku tiri, ballantaad iga qaaday maanta inaad ii oofinaysid waa filayaa, oo ahayd inaynu ka soo cashaynayno guriga bannaankiisa. Marka ra'yigaadii inaada beddelin, xaajigaygiyow ayaan filayaa, sababtoo ah wax gurigan ka diyaariyo casha ama cunta ma jirto. Ninkuna wuxuu ku jawaabay, muwaadan u jeedin inaan shaqadii ka daahay, ninkaana shirkad buu ka shaqeeyaa, gelinka dambe weeye shaqadiisu. Wuxuu tilmaamay in makhaayadihii dhammaan la xiray. Wuxuu ku yidhi, ballantaani maalin kale nooga dhig, hadda suurtagal ma ahane, shaqadii baan ka daahayaayo u ordayaay. Haweeneydu hadalkaasi waa ka xanaaqday, waxayna tiri, wax cunto ah oo aan kuu sameeyey malahane rootigii haray jafjafo adigay kuu taallaa. Isaguna wuxuu yidhi, wax walbo halka yaalla oo anfacaya waa cunayaa, cuntadu ima kala duwanee. Sidii baa lagu kala tegay, iyadoo haweenaydaani xanaaqsan, cuntana ayse ka degayn, niyaddeeduna si kale ay u shaqaynayso. hase yeeshee ninkaani isagu damba kama gelin arrinteeda, dantiisa ayuu sii watay. waxaana la marayaa sannadka bishii ugu dambaysay, shirkaddu ka shaqeeyana aad bay shaqadeedu markaasi u badan tahay, ilaa waxaa jira xisaab xir iyo howlo kaloo arrintaasi la xidhiidhe. isaguna wuxuu ka mas-uul yahay xisaabaadka shirkaddan iyo waxyaalaha yaalla. marka sannad walba aakhirkiisa ayuu sameeyaa xisaab xir si loo kala ogaado khasaaraha iyo faa'iidada shirkaddani soo wajahay. sida uu yahayba qaanuunka ganacsiga, shaqadan oo aad u badatay awoodna la saaraya shaqaalaha waxay keentay inuu ninkaani waqti dheer gurigiisa ka soo daaho daahitaankii hore wax ka badan ee xaaskiisu ku haysatay. arrintaana ma cajibin ama ma soo dhowayn haweenaydiisu. halkaa waxaa ka bilaabmay shaki inuu ku dhasho haweenaydan dhaqanka ninkeeday ka shakisan tahay, iyo guriga uu ka soo daahaya saacadaha dheer ee weliba joogtada ah. markaasay go'aansatay inay wacdo gabar walaasheedoo ka weyn oo ay ku kalsoon tahay, laga yaaba inay xal ka heshee. walaasheed markay la xiriirtay ayaa waxay ku tiri, sidee tahay walaashayay, baryahan namaada soo booqana xaggeed aaday? waxay tiri, mashquulkaa iska tira badnaa carruurtayda iyo howlahaasaan ku mashquulay. waxay tiri, anigu carruurtayda mashquul sidaas iguma hayaan, laakiin uma bogin dhaqanka dambe ee ninkaygu. walaasheed waxay tiri, lacala laga yaaba khayr, ama ninkaadi iyo adiga mushkiladii idinka dhex dhacday maya? ayay tiri, mushkilad sidaasi u weyna ma jirto, laakiin bay tiri, guriga ayuu ka soo daahaa 6 saacoo habeennimo iyo bartama habeen buu imaadaa saqda dhexe, taasna mid aniga iyo cuntata ma ahan. inta badanna wuxuu xujaystaa inay shaqadu badan tahay dadka u shaqeeyana ay awood saarayaan, sidaasna uu ku soo daaho. laakiin aniga arrinkaasi ma qancin. walaasheed waxay kula talisay inay u sabirta arrintaasi maadaama ay tahay muddo yaroo kooban oo ayse sii baaqi ahaanayn. waxayna ku tiri, ninkaadu markii sannadku dhammaado inuu sidiisu ku soo noqdaa laga yaabaa, bal inuu ka fiicnaadaa macquule hadduu shaqadiisa ku guulaystee ha dhibin bay tiri. waxay tiri, arrintaasi aniga oo ma dulqaadan karo, waxaan ka cabsanayaa inuu been ii sheegayo oo gabar ay jecel yihiin uu meel la aadayo ama uu la kulmayo ama wax kale igu khiyaamayo. marka walaashayay hadalkaanay weli ima qancin. waxay ku tiri, marka hadda waa yahaya ilaali, xaaladdiisana la soco, meeshuu aadayana ogow, isagoo aan ku fahmin kor kala soco. aad bay u qosashay walaasheed markay hadalkaasi ka maqashay, waayo waa arrinta ay nafteeda u sheegayso. waxay ku tiri, walaashayay aad baad u mahadsan tahay arrinkaasaanba rabay, laakiin waan ka cabsanaya xoogaa, hase yeeshaada igu dhiirigeliyey. waxay ku tiri, meesha shaqadiisa aad, meesha u baxay iyo meeshuu aadayana fiiri, isagoon ku dareemin oo kor aad kala soconaysid. haye bay tiri, sidaasan samaynayaa, sababtoo ah arrintu waxay maraysaa meel aan loo dulqaadan karine. haweeneyda tani fikraddaasi jadwalkeedii bay degtay, qaabka ay u ilaalin lahayd ama u ogaan lahayd ninkaani wuxuu ku soo daaho ayay rabtaa si hoose inay u fahanto. subaxii xigay markuu ninkii shaqada aaday ayay ka soo daba baxday. markay soo gaartay goobtii shaqada, kor bay ka ilaalinaysaa maalinkii oo dhan. goobta shaqada meel u dhow bay taagan tahay, bal si ay u ogaato meesha uu aadi doono markuu shaqada ka soo baxo. laakiin nasiib darro ninkii waa fahmay oo daaqadda ayuu ka arkay, wuxuuna ogaaday qofka meesha taagan ee ilaalinaya inay xaaskiisa tahay. markaasi wuxuu gartay xaaskiisu arrin inay maagan tahay. habeenkii 6 saac markii la gaaray,
weynaydan ay hubsatay ninkeedu inuu shaqada baaqi ku noqdo oo uusan meel kale ka aadin. Mayse aadin guriga hooyadeed se ay uga soo kaxaysay carruurtii ay maanta u geysay, hase yeeshee arrin kale ku fakartay. Ilaa fikirkii hore arrintii ay ku raadinaysay waa hungoobay oo ninkeedu shaqadaba kama baxaba, meel kalena ma aado. Marka waxay rabtaa qaab kale inay ku ogaato hawsha tan, fikrad kale ay soo degtay. Waxay nafteedu u sheegtay inay ninkeeda ugu hanjabto inay guriga ka tegayso hadduu sidatan sii wado. Marka waxay tiri waa inaan sameeyaa arrin oo aniga iyo carruurtaydaba nagu dareemi karo, hase ahaatee waa inaan iska jiraa bay tiri, oo aan digtoonaadaa oo kaftankaygan iyo howlahaygan oo aysa dhab noqon. Anigu waa jeclahay bay tiri ninkayga, aniga iyo carruurta iyo qoyska daraaddiis ayuu u daalayaa oo u harjadayaa, marka mushkiladda weynaysiin mayeh, si yaro khibradaysan baan ku ogaanayaa. Qolkay soo gashay markay ogaatay saacaddii uu soo geli lahaa inay soo dhowaatay, waraaq bay soo qabsatay, waxayna waraaqdii ku qortay farriin ay ninkeeda u reebayso. Waxaa farriinta ku qornaa sida tan: ninkaygiyo, oo ma dulqaadan karo nolosha tan ee adag ee adigaan kula noolahay iyo dhaqankan aana fahmin. Adiga muhiimadna siin maysi marnaba, ku arki mayno aan ka ahayn lixda saac iyo saqda dhexe. Fikir dheer markaan fakaray, waxaan go'aansaday inaan guriga ka tago aniga iyo carruurta, oo aan aado guriga hooyaday. Haddaad go'aansatid inaad sida iska beddeshid sidii horena ku soo noqotid, lacala laga yaabaa inaan kuu soo noqonno. Macasalaama. Waa xaaskaadii ku jeclaan jirtay Heblaayo. Waraaqdii waxay saartay miiska, isla markiina waa orodday oo waxay gashay sariirta hoosteeda, halkaasay ku dhuumatay. Hase yeeshee nasiib darrada ku dhacday waxa weeye, lugaheedii baa soo muuqda oo si fiican isumay qarin, halkaa waxay ugu dhuumatay. Miiska u dhowna waraaqda u saartay, bal jawaabta ka timaada ninkeeda markuu qolka soo galo waraaqda akhriyo. Xaqiiqatan daqiiqada kadib ninkii waa yimid. Markuu soo galay, wuxuu guda galay inuu raadiyo xaaskiisii iyo carruurtii, mase maba lahaanba gurigu waa guri cidlaa. Kadib wuxuu arkay waraaqda miiska saaran, xaggeedu u dhaqaaqay, wuuna soo qabtay, waa akhriyey. Markuu akhriyey wixii ku qornaa ayuu asna qalin kala soo baxay jeebkiisa, isla waraaqdii dhinaca kale ayuu qoraal ku qoray, wuuna u jeedaa xaaskiisa inay meesha ku jirto wuu fahmay. Lugaheedaa muuqda iyaduse isma oga. Markuu waraaqdii qoraal ku qoray ayuu dharkii beddeshay, isagoo iska geeraaraya sida iyadoo waxba dhicin ayuu dharkii iska bixiyey, dharkii gurijoogu xirtay, taleefankiisuu la hadlay isagoo dhahaya, noloshaydiyey tii aan jeclaaye haddaan gurigii tegay, waana cidlo, marka isug haddaan soo noqonayaaye. 30 daqiiqo ayaan kugu imaanayaa, waa dhar beddelanayaaye. Ilaah baa ku mahadsan oo jawiga ii saamaxay. Ayadiina way tagtay oo guriga ehelkeeday aaday, ilaahay ma soo celiye. Haye xabiibtayee, waan ku imaanayaa 30 daqiiqo kadib isug. Noloshaydii way wanaagsanaataye, taleefankii uu la hadlayey, sidaas ayuu ninkii yidhi. Ayadina meeshay ku jirtaa waa maqlaysaa. Markuu jaray taleefankii matalaadda ahaa, gurigiibuu ka baxay. Iyaduna wax walboo dhacaya way maqlaysay, meeshii bay ka soo baxday. Hadalka ninkeedu ku hadlay ayaa yaabya ama kaa ku noqday. Inay googo'do cara daraaddeed ayay ku dhowaatay, waxayna guda gashay inay ooydo, iyadoo la ooyaysa hadalka ay ninkeeda ka maqashay. Kadibna waxay samaysay inay dharkeeda laalaabato, boorso ku gurato, iyadoo oohinta, murugada iyo xanuunkuba ay riixayaan. Hase yeeshee arrintaani waxbaa ka dambeeya, waxaasna mar dambe u soo baxeen. Markay dhar laablaabkeedii dhammaysatay, boorsada ku guratay si ay guriga uga baxdo, guriga hooyadeed u aado, ilaan carruurteediina halkaasay kaga horreeyaane, ayaa waxay xasuusatay ninkeedu inuu waraaqdii wax ku qoray ee iyadu marka hore wax ugu qorto miiska u saartay. Waraaqdii bay laacday, waraaqduna sariirta dusheeda markaasii saaran tahay, bal si ay u aragto ninkeedu waraaqda tan waxa uu ku qoray. Markay sidaa u kala furtay, waxay ku aragtay arrin la yaab leh oo ku qoran meesha. Waxaa ku qoran: lugahaadu way muuqdaan, sariirta hoosteedayna ka muuqdaan, arrinkaad damacdayna nasiib oomaada yeelan. Xaajiyadaydiyey, aniguse guriga waa ka baxay si aan carruurta cunto ugu raadiyo, ayagana u soo kaxeeyo, oo aan kugu soo laabanno annagoo wada jirna. Waxaan filayaa oohintaadii iyo hadalkaad iga maqashay inay kaa mayreen shakigii maskaxda kaaga jiray. Hadalkaa markay aragtay meesha ku qoran ee ay akhrisay, oohintii waxay isu beddeshay qosol, aad bay u qososhay. Markay ogaatay sirta inay iyadu ku dhacday oo laga raayay, waxay ninkeeda u qorshaysay, ayaa ku soo noqday iyada, waxayna fahantay inaysan dhibaato jirin. Taleefanku ku hadlayna u ahaa matalaad si iyadu u maqashiiyo
arrinka kan ilaa uu u jeeday qaabkii uu la ciyaartay ayuu asna ula ciyaaray maalinka laga soo bilaabo haweeneydu ninkeeda ammaan bay siisay sida ay u ilaalinaysay ula hadlaysay way beddeshay waxay ogaatay iyada inuu shaqaynayo oo iyada u nool yahay u dadaalayo waxa ay maskaxdeeda iyo nafteeda u sheegayaana aysan jirin markaasi kadib waxay noqotay haweeney garab u ah oo wax walba ugu kaalmaysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisadani casharo kala duwan inaad kala baxdeen waa filaya ra'yigiina ka soo dhiibta haweeneyda tan waxay samaysay iyo ficilkii jawaabta ah ee ka yimid ninkeeda jazaakum allahu khayra.